السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد ينص عضي عشر كيني تنمثل هي فم فور كيني نص عضي صار عندي فرنس كيني ملك جود كنا تسرح هنا محل هذا ستيف سناد واحد نقول إنه بروفيك وصار عندي فرنس كل حلي هاي evaluation بولي هاي سينج إس أو حلي كتسرح هذا سنو قادنا قاد لوقري محل هذا سينج لانج لوقري واحد كلو لي هاي iyadoo aan galay kale gusiinay 10000 oo kale gusiinay sadar soo aragtay dadna ku kale qadarinayso imeekan waxaan cadeynayna marka proof balinay development cos by divide by 2 main state inuu leeyahay sideeta aan iska soo qaadano hadaan ilaahno cos by divide by 2 main state equal sideeta singalan galay dadka tii proofing kan soo qaadanay waxaan u dhinaca bidixda ama dhinaca midigta labada ka badan ha lagu horeeyo in kooda ka sana ka midigta horeeyo aan ka bidixda badan ka bidixda ku horeeyna oo furfurayna waxaad in la waxaan xasuusnaan insha Allah qaacidada samayn difference ka xasuusnaan insha Allah markii aan hadal san samayno wariba marka samayn difference ka la joogo isugaynta ayaa dhinaca isugaynta noqono sabahdii jeer kombalada saaka noqota dhinacan aan soo qaadanayna ahna from left hand side dhinaca bidixda ayn salaahan in soo qaadanayna marka aan dhinaca bidixda soo qaadano cos by divide by 2 minus theta laba option bay noqonaysana in isagu by divide by 2 radian measure in radian measure ku shaqeyno iyo in degree measure ku shaqeyno waxa idin yar qurux badan idin ka waan maxaan nahay in degree measure aan u bedelo intaas waxaan noqonayna by divide by 2 190 degree baa u dhiganta 90 degree minus by inta ma kale sameyno istabeen qadii waxa weyn by divide by 2 oo radiana uun bay u bedelay uun maxaan leedahay degree aan bedelay by divide by 2 maxay noo yalla 90 bay noo yalla hadaan iyada leftiga ku shaqeynana waa sax oo kan by divide si qaadan hadaan ka markii la joogo waxa soo baxay cos 90 minus theta soo baxay waxaan oranaynaa angle ka hore a u bixi angle kan dambana b u bixi war cos a minus b muxuu leekaa فهي نوع فقط سامحي قاعدة نهاية cos A minus B إنو سوقات cos A minus B نوع فقط هذا cos A minus B وحي نوع لقى cos A cos B cos A cos B minus ما يمين الحاق نوع حوالي هو minus هو بلاس نوع يعني مثلا sin A sin B بعد واحد يشان حلقة A دو تالو حتى هلا 90 نوع بدأ halka bidu taalana tiita inoogu bedela inta halka waxa u dhiganta cos a muxuu leeyahay cos a wuxuu leeyahay halka aad maxay noo leegtay afun meel dadna waa 90 degree b dadna maxay noo leegtay tiita inoo leegtay waxa taalana marka cos tiita isay qiimo ma hayn halka waxaan oranayna balaas sin tiita in sin a bay noo yaal halkii aadna 90 bay noo taalo waxaan oranayna maxay sin 90 degree sin b halkii b dadna maxay noo yaal tiita tiita isaga marka waa variable qiimo ma hayn halka hadaan markaynu marano intani maxay leegtahay labadani waxay noqdeen noun angle bay noqdeen labadan noun angle ka awayn iska bedelayna oo maxaynu ku bedelnaa labadan noun angle ka waxaan oranaynaa cos 90 and was 0 0 maxaa lagu dhufanayaa cos tiita ka inoo yaal cos tiita say qiimo ma hayn balas inoo dhaha marka sin 90 waa 1 halkaan waxaa dareen inuu yaalo sin tiita isaga qiimo ma hayn sin tiita haye koskan halkaan waxaa ka arkay 0 baa ku dhufsan 0 oo number kasta lagu dhufto wuxuu ka dhigay maxay 0 buu ka dhigay marka 0 times cos tiita waa 0 balas 1 times sin tiita waa sin tiita dadna 0 ma keenu sin tiita u geeyno waxa noo soo baxay maxay sin tiita oo inaga maxay idin doonay marka waxa la inaga rabay in ay inta ino soo baxayso maxay sin theta divided by sin cos by divided by 2 minus theta in sin theta lagta dadu maxay ino soo baxay sin theta sin theta wuxuu ino leeyahay sin theta ino leeyahay sin u baahnay wayna helay sin u baahnay wayna helay hadhow maxaan nahay formulaan kale convection formula ka faa'iideysan doona dadka baan fahmay ta si fiican loo fahmo
waxaan kaliya waxaan sameeyay angalka degree angalka radian meesha ka mid degree bedelay qaacidadii waxaan waafajinay cos a minus b qaacida cos a minus b hal xasuusnaa iyada waxaan u dhaqaajinaysa qiimiyuhu ku bedelay intaas inoo soo baxay een habida labaad hadayn ka shaqeynay a b da habida labaad a b da b da waxaan leenay yiri sin alpha plus 30 degree haye ma plus cos 60 degree and cos x plus 60 degree haye intaas in noo leegtahay intaas in noo leegtahay maxay cos x madama doosomaha inuu yahay x halkaana cos x inuu noo dhaho halkaa cirfa halkaas waxay weeyaan waa x halkana waxayna noqonaysaa x labada variable way kala duwan yihiin halkaana cos x inoo dhay marka halkaan waxaynu dhahnaa halkaana cos x bay noqonayna way equal cos x halkaan x bay inoo noqonaysaa marka haye cos x equal cos x bay intaas inoo soo baxaysaa haddaba halkaan waxaynu ka faa'iidaysanayna marka markaynu eegno maxaan lahday dhinacan wuxuun baynu odhanaynaa uun halkaa sin x plus 30 kan a baynu ku bedelanayna kanna b baan ku bedelanayna waa sin a plus b muxuu ahaa baan sodhanaa marka sin a plus b muxuu ahaa deedna waxaan odhanaynaa waa sin a halkii sin a maxaa yaala halkii xta bay noo taalo cos b halkii b da maxaa inoo yaala 30 baa inoo yaala balas ilima sin a plus b intani cos a oo cos egasa time sin b b na maxay noo tahay 30 balasna haddana intana maxay noo tahay waa cos x balas 60 degree halkaas waxay u dhiganta halkii egasta bal a noo dhaha halkana waxaad odhanaysaan b baada inoo dhaha deedna waa a balas b cos a balas b muxuu leekaan jiray cos a balas b muxuu leekaan jiray waa cos a cos b min sin a sin b haddaba waxaan odhanaa cos a halkii eeda maxay inoo taala x cos b halkii b da maxay inoo taala 60 degree haye coska samkiisa muxuu ahaa minus deedna sin a sin b sin a halkii eeda maxaa yaala x sin b halkii b da maxay inoo taala 60 degree waxaynu iska bedelaynaa angalada caanka abaynu bedelaynaa markaas markaynu angalada caanka a bedelno kan inoo bedelmi maayo sidiisa inoogu soo qaada sin x laakiin cos tedi muxuu leegyahay radical 3 divar by 3 binuu leeyahy radical 3 divar by 2 binuu leegyahay waa qodob balaasdaha markaa cos x qiimo uma hayno cos x sidiisan soo qaadanayno sin tedi maxaan u haynaa half baynu hayna halka half baa ku dhufsan oo 1 divar by 2 buu noqonaya weliba adaan 1 divar by 2 times cos nidhaahno halkaas waxay noo soo baxaysaa spacka inoogu yara 1 divar by 2 times cos x oo sin tedi baa 1 divar by 2 noqday saasaa mismatikali qurux badan markayn halkaa nidhaana intaas inoo soo baxday 1 divar by 2 times cos x halkaa haddana maxaa inoo yaala balas cos x qiimo uma hayna isaga soo qaado cos tedi waxa jeeda halkan cos 60 halkan markaan idhaahdo halkan markaan idhaahno cos x lagu dhuftay cos 60 cos 60 muxuu na loogay half half ku dhufta markaa waa 1 divar by 2 cos x saasaa yana qurux badan halkan maxaa inoo yaala minus sin x sidiisa inoogu soo qaad haye sin 60 muxuu inoo leegyahay wuxuu inoo leegyahay radical 3 divar by 2 waxaynu hore usoo aragnay xisaabta marka maxaa dhahday laysku dhufto ama saasoo kale tusaalahan loo bedelo loo fidiyo waxa la eegaa bal waxay isu tagaya inay jiraan wax kala go-ay inay jiraan like times cors bal inoo ururiya halka markaynu ku aragno labadaas waa like times wey labadaas gebi ahaanba waa like times laakiin like times ahaadaane calaamadahoogi maxay yihiin waa unlike signs waa like times laakiin waa unlike signs oo kale waxa wataa sin x times radical 3 divar by 2 kana waa minus sin x times radical 3 divar by 2 arrintaas markay dhacdo laba tibxoodo isku midi haddii oo isleeg haddii calaamadoo kala duwanaadaan way iskoostaan labadaas waa zero labada maxaa soo baxaya zero baa soo baxaya labadan ay noqotay
1 divided by 2 gaasi waa angle maaha waa number constant oo cos x ku dhufsan kana waa 1 divided by 2 cos x deenaha waxaan oran karnaa 1 divided by 2 cos x eegaadno taas waxa laga tan oran karnaa 1 times cos waa cos t divided by 2 kana ma fiin waxa bixi doona cos x divided by 2 halkan laba cos bay noqon way suutay kan hor galwana qosan kan hor galwana deenaha 2 cos x divided by 2 walaan waa isku mid moqta si subaxayn haday markaan saas raacno ay nu saa uga shaqeyno waxaan oranaynaa 1 divided by cos 1 divided by 2 cos x plus 1 divided by 2 cos x muxuu leeyahay halkaas aan isla geynaynaa waxaan oranaynaa labada 1 way isu tageen 2 way noqdeen cos x labadan hooseeyna waa isku mide mid ka soo qaado bayna 2 way dibadeedna labadan 2 iyagu way isla baxayaan labada 2 imika angle ma aha waa laba number constant ku dhufsan cos labadii 2 markay isla baxeen maxaa soo baxay cos x baa soo baxay asr kuwaari as kuwaari wixii doonaa laga soo siiyo weyn baa nagu dhimanay imika laga 4 tii tusaale ee maxaa la leeyahay sum and difference ee dhigta tusaale ee lagu dhameystiray hin ee meelaha ugu baahan tii boost ee tusaale way iska ceshay and exercise yadeeni hore kii shanaad baan soo shaqeysay maalmaha identity-ga ilaa maxaa la dhawr iyo 300 mil booha in soo shaqeysay baan jeclahay kanna ka soo shaqeeyay su'aasha koobaad kuwan baa la qiimeynaya wax loo kala jibinayaa sida loo arkay galacaan loo kala jibinayaa kanna waxa labadan waxa loo qoraya simple angle identity and waqtiga inagu yar inaan qornay ilaa 60 xabeen qornayahay laakiin waxa weeye waxaan ugu talagalnay ardaygii tusaale marka laga shaqeeyo isna ka shaqeeyo kan horta fahamka isu fahmi soo raaxsan haddii marka wax kale raadso inta aan wad cadaynaysa een kana waxa weeyaan angle A baa lagu siiyay angle B na waa lagu siiyay laakiin angle B waa minus oo wuxuu ku jiraa waaxda labaad inta sabab xusuusan insha Allah deedna ku wasad raadin doonta deena een hadda doonso 10 keenad si toos ah u la socoto markasta maxaan leedahay meel kasta iyo goor kasta joogto la socoto een youtube ka waxaad ku qori maxamuud af soomaali maxamuud af soomaali chapter kaadu baan tahay umadaha aasaab maxamuud ma tahay trigonometry tusaale trigonometry ma gudina wixii video trigonometry doobna ayaa ku soo baxaya een subscribe si share si maxaan lahaday kulba casharada cusub ee la doobanay ku soo galaan way casharada oo continuous ay laawan bay noo socon insha Allah taala een waxaan idin rajaynayaa in si fiican uga faa'iideysataan een waxa maxamuud cala adan in leh السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.